الله أود بدن أي عدو دون هنونية كنا هنونية دينتي سحقة رنهانتي وأرهن أفر حبضن وأرهن وعجيبة مياد رومين كرتاه أما فيلي كرتاه إن إلهي ودينت الإسلام ككسو هنونية نينكي فيلي كسمي رسول كان صوبا نبتقلي إيه النحريشي كركي ساعته إيه أفحمد أوجستي إيه هولنديس كها آرون فان دوران وانين ugu xaq jir ahaa ama ugu xaq tagay ayda baabiinta iyo faafinta beenta iyo balaayada diinta islaamka loo geysto Aaron van Doren wax libaan Hollandiis ahaa oo ku caan baxay heer uu cay iska daayay inuu gaaro inuu filimaan ka soo saaraan suubaniheeni suubana ee rasuulkeenna Maxamed alayhi salaatu wasalaam hadaba hanuunka Rabbi subhanahu wa ta'ala kuma eka oo qura مسلمينتا دينتا لا غارسيو اي الله قفكو او دينتن نصيبكو او سييه ku nimceeya waa Aaron van Doren bla inuu eegno shakada Aaron van Doren iyo waayihiisa islaamnimada cusub Aaron van Doren oo ah nin u dhashay wadanka Holland isla markaana caan ku ah nacaybka islaamka si weyn uga la dagaalamay diinta islaamka iyo ummadaha muslimiinta wadankiisa Holland iyo guud ahaan qaaradda Yurub kana tirsanaa xisbiga mayalka adag ee Farmaajo Party ayaa allaha awood badan ku soo hanuuniyay diinta islaamka isla markaana waxa uu qaatay diintani suuban ninkan oo lagu yaqaanay inuu yahay nin aad u nacab islaamka isla markaana qayb weyn ka qaatay filimkii lagu aflagaadeynayay nabigeena suuban nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee ayaa si filan waaya mar qura ugu soo biiray diinta waxaanu ku qoray boggiisa Twitter-ka markii uu qaatay diinta islaamka marka uu muslimiin kadib soo aaday wadanka Sacuudiga gaar ahaan labada halmeen ee barakaysan ee Makka iyo Madiina ayaa Van Doren markii uu booqday qabriga nabigeena Maxamed alayhi salaatu wasalaam ayaa indhihiisa waxa soo buuxisay ilmo waxaanu ku calaalay rasuulkii Allah rasuulkaygii uu yafi isagoo taasi ula jeeday inuu xadgudub baan u geysay taariikhdii asxaabta iyo waliba rasuulkeena suuban ee Maxamed muddadii uu ku sugnaa jidka baadilka isagoo sidoo kale aflagaado xoogan kula kacay suubanaheena Maxamed nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee maalintii uu xaq rumeeyay Aaron van Doren ee uu qiray Allah subhanahu wa ta'ala iyo rasuulkiisa alayhi salaatu wasalaam hadaba isagoo muddooyinkan booqasho ku maraya dalkaasi Sacuudiga ayaa waxa ka muuqata ninkan inuu xilligan si weyn u dhabagalay isla markaana u raadiyay waxa ay tahay diinta islaamka iyadoo ay hanuunka Rabbi uu Allah qofku doono hadeeyo ayaa hadana waxa uu halkaasi ku soo dhaweeyay si weyn u qaabilay mashaayikhda waaweyn ee wadankaasi Sacuudiga oo ugu horeeyay Sheekh Cabdiraxmaan Sudaysi halkaas oo ka ballan qaaday inta noloshiisa dhiman inuu hor doono faafinta diinta islaamka waxaanu sidoo kale ka dhawaajiyay inuu dhawaan sameyn doono film uu kaga hadli doono taariikhda qiimaha badan ee Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam Aaron van Doren way bahwadaag iyo jaal ku ahaayeen islaam nacaybka ninka ku caan baxay islaam nacaybka iyo cunsurinimada muslimka lagu magacaabo Gabriel Willer wuxuu ka hadlay mar kale sida ay uga go'an tahay inuu islaamka kor u qaado waxba ulama hari doono inaan ka qayb qaato difaaca xuquuqda muslimiinta ku dhaqan dhammaan Yurub iyo adduunyada waxaana sidoo kale ka shaqayn doonaa islaamka iyo dhammaan inta raacsan ee dunida guudkeeda saaran waxaan isku dayi doonaa inta karaankayga inaan dib u hagaajiyo intii aan aflagaaday iyo xumaan ka faafiyay rasuulkeena suuban nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee gaar ahaan filimka Fitna si kasta ay ahaataba ninkani ayaa dad badan oo adduunyada ka mid islaamnimadiisa markii uu qaatay si weyn ay la yaabeen halka ay qaarkoodna si weyn u farxeen marka ay noqoto dadka islaamka iyagu ku sugan wadamadaasi hadaba ninkan Van Doren oo ahaa nin si weyn loogu yaqaanay inuu yahay nin dhalinyarada wadankaasi Holland ku wacyigeliya in ay diinta islaamku tahay diin shaydaanleeyahay isla markaana aan ku salaysnayn diin xaqiiqa ayaa xilligan
marka uu ku sugan yahay Sacuudiga iyo wajigiisa waxa ka muuqanaya nuur badan isagoo lagu arkay isagoo masaajidka Xarameynka barakaysan ee Maka ku tukanaya oo halkaasi ku umraysanaya mar laga weydiiyay su'aalo la xiriirsan muddadii filimka fidna ay hore u alifeen isaga iyo ninka ay saaxiibka ahaayeen ay ku boobeen islaam nacaybka ayuu ku sheegay inay ahayd taasi jahilnimo isagoo xusay inaan aqoon badan uusan u lahayn diinta islaamka iyo nabiga عليه الصلاة والسلام.